mahal hati manka umalet kai karantelu wa mahal hati manka umalet kai karantelu ya habiya ma'dana asan ya shidal mukida asan manfa'u la sosa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسين رجستيال كسر دوادا برامج كي معدن تي تمر تريديو هرجيسا وتطبات كي بالله بشرد كسر قرا إذا عاد غران كه تريديو هرجيسا تطبات كنا رجستيال برامج كي واحد كسر قادن دونا ورئيس أنلي شيء إنجنير بشير عبد أحمد أو كمدا إنجنير رضا كه والجلا كوميشن ككرنتا غران كه برامج كه واحد أينو كو قادن لقي دونا ديبو حبين لنا الله يمنك كرنتا أو كوميشن ككرنتا وكودي قار كمدا حافظها عاصمة ده kisa ugu horeyna hawa kan injineer bashir oo ka warramaya dib u habeyn ku saabsan laymanka korontada oo ay muddooyinka u dambeeyay ka wadeen qaar ka mid ah xaafadaha caasimada Hargeysa dadan maantay waxaan sameeyney waxaan wadnay wax weyn dib u habeyn ku aadan dib u habeynta iyo wax weyn dib u shaqadeynta laymanka korontada guud ahaan magaalada Hargeysa gaar ahaan goobo muayyan oo ka mid ah xaafadaha isku raranta sida Stad House ka Akara Dami iyo kala hal maala sidoo kale wax weeyaan meelahan oo xoog saarinay in si gooniya dib u habeyntooda wax weeyaan isha goonida ku hayni waxa kamida suuqyada suuqi waheen wax weeyaan masiibada ku dhacday dib u habeyn baan ku sameeyney iyadoo wax weeyaan shirkadaha adeega bixiya korontada shirkadaha adeega korontada bixiya ee suuqa dabka siinayay wax weeyaan laba shirkadood ay ahaayeen mid kamid aan la dhameystirnay oo wax weeyaan dib u habeyntii wax weeyaan xarkii cusbayeed aan wax weeyaan dib u hagaajineen dib nidaaminay dab ku wareejiyeen qolo kamidina ay wax weeyaan iyagoo gabagabay tahay ay masiibadii ku soo dhacday sidoo kale waxaanu wax weeyaan wax ka qabanay oo dib u habeyn ku sameeyay suuqa gobolnimo xaafadaha magaalada Hargeysa qayb ka mid ah ayaan dib u habeyn ku sameeyay laybankii korontada ka commission ahaan waxaanu soo rognay anagoo wax weeyaan ka duuleyna xaaladda badqabka korontada magaalada Hargeysa in dhamaan wax weeyaan laymanka korontadooda awood ay tahay korontada awooda dhexe sida ama waxaan loo yaqaan medium line for medium voltage ka in dhamaan laymanka aanu wax weeyaan dhulka hoostiisa la mariyo iyadoo wax weeyaan commission qorsheynaya sidii guud ahaan laymanka MV ga oo dhan loo marin lahaa dhulka khaasatan meelaha xasaasiga ah ee suuqyada waaweyn ay ka mid tahay marka qorshaha dib u habeynta magaalada Hargeysa wuxuu ka qayb yahay ama uu yahay qayb ka mid ah qorshaha guud ee wax weeyaan dib u habeynta korontada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo Komishanka Tamarta Soomaaliland uu ka shaqeynayo sidii dhamaan wax weeyaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland korontadooda oo runtii waqti aad u farabadan si habqana wax weeyaan u dhismaysay dib loogu nidaamin lahaa looguna habeyn lahaa shaqooyinkii qaybii horeeyayna waxaanu ka bilownay magaalada Hargeysa iyadoo qayb ka mid aan dhameystirnay qayb kale aan imkaan qaanta ku hayno si gooniyana xaafadaha isku raranta ayaan ka xusi karo xaafada Stad House kaana imka waxbayn dib u habeyntooda qaanta ku hayno geesta kalena waxa uu ka waramayaa faa'iidooyinka ku jira in dib u habeyn lagu sameeyo xarkaha korontada ama seen laymanka korontada dib u habeynaha laymanka korontada ayaa imka qaanta ku hayna xasan oo faa'iidooyin farbadan bay u leeyihiin bulshada iyo guud ahaan qarankaba faa'iidada koowaad ee leeyihiin waxa weeyaan iyadoo dib loo tayeeyay shabakadihii korontada ee markii hore wax weeyaan inay soo gaarsiinayay adeega korontada ee isticmaalaya shirkadaha bixiya adeega korontadu shabakadaha korontada ama waxa la yiraahdo waxa weyn electrical network lineska oo wax weyn badidooda ay ahaayeen qaar duuga oo wax weyn waqtiyo aad fog oo wax weyn muddo badan ka soo wareegtay la dhisay qaar badan oo kamidina aanay waafaqsanayn wax weyn shuruucda caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee u degsan gudbinta korontada intaba marka koobaad marka wax weyn faa'iidada koobaad ee dadka iyo qaranku wax weyn ka dhaxlayo dib u habeynta uu komishanka tabarta Soomaaliland qaanta ku hayo waxaa kamid ah in la helo wax weeyaan shabakada koronto oo tayo leh qalabka wax weeyaan lagu isticmaalayo iyo wax weeyaan adeega korontada qalabka lagu gudbinayo haday tahay xarkaha haday tahay wax weeyaan qalabka kale wax weeyaan laymanka wax weeyaan lagu dhisayaaba ay noqdaan qaar waafaqsan standardka iyo wax weeyaan shuruucda maxalliga wax weeyaan khaasatan ama gaar ahaan buuga la yiraahdo hagaha buuga hagaha habraacida nidaaminta iyo nidaaminta aaga qaybinta korontada oo Komishanka Tamarta Soomaaliland uu ku shaqeeyo waxa kale oo wax weeyaan ka mid ah faa'iidooyinka ay yeelanayso in wax weeyaan
aynu wax weyn si fiican oo wax weyn macquul ah u isticmaalno wax weyn gudbinta tamarta inagoo gudbinta tamarta marinayna meelaha loogu talagalay ee wadooyinka iyadoo wax weyn la hubinayo waliba marka in marinada laymanka cusub ee wax weyn markaynu dib u habeyno kuwii hore aynu marinayno xadhkaha korontada iyo laymanka korontadu inay waafaqsan yihiin wax weyn hagayaashii iyo wax weyaan habraacyadii loogu talagalay in lagu dhiso laymanka korontada. Faa'iidada saddexaad ay leedihiin wax weyaan dhinacii bilicda, inagoo wax weyaan uga faa'iideysanayna inaynu wax weyaan ku hagaajino bilicda magaalada Hargeysa ee caasimada iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee laga sameyn doono dib u habeyntaba. Xasanow, sidan wax weyaan indhaheena ku arki karna in badan ay bulshadu dareento lana arko magaalada Hargeysa waxaa u muuqataa magaalo dusha ka miyaneysan. Meel kasta oo wax weyaan waddo weyne marto waxaad ku arkaysaa xadhka aada u fara badan oo isjiiraya oo kala gudbaya. Dib u habeyntu waxay wax ka qaban doontaa wax weyaan ay nidaamin doontaa xadhkaha dhammaantood wax weyaan jihooyinka kala duwan isu wada dhaafaya, iyadoo lagu midayn doono layman wax weyaan dhinacyo isku mida u socda, kuwa wax weyaan ka gudbaya wadooyinkana looga gudbin doono wadooyinka wax weyaan iyagoo waafaqsan wax weyaan habraacyada iyo hagayaasha loogu talagalay wax weyaan in lagu dhiso laymanka korontada. Marka dib u habeynta wax weyaan kumishinka tamartu gacanta ku hayo, shirkadaha korontaduna wax weyaan ay kala shaqeynayaan, wuxuu wax weyn ka tari doonaa bilicdii iyo badqabkii iyo wax weyaan adeeg bixintii wax weyaan tamarta korontada intaba iyo guud ahaan wax weyaan naaga tamarta. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ahayde dib u habeynta ay ku sameynayaan laymanka korontadu inay ku egtahay gobolka Murada Jeex iyo in ay sidoo kale ka wadaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu ku jawaabay. Xasanow, dib u habeynta korontadu keliya kuma koobna magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dib u habeynta korontada wax weyaan kumishinka tamartu xooggeedu wax weyaan wuxuu ka socdaa magaalada Hargeysa oo ah magaalada wax weyaan tirada u badan shirkadaha ay shidaan, iyadoo 4 shirkadood oo kala duwan ay wax weyaan magaalada Hargeysa adeega korontada ay wax weyaan bixiyaan. Magaalooyinka kale wax weyaan magaalooyin waxaa jira magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaa jira magaalooyin ay ka jiraan hal shirkad oo keliyata, kuwa wax weyaan halkaas shirkad oo keliya ay ka jiraan wax weyaan wacyigelin fara badan oo ku aadan dhinaca dib u habeynta korontada ayaana bulshadana soo siinay, iyadoo wax weyaan labadii wiiga u dambeeyeyba wax weyaan hawshaasi ay socotay. Wii ka hor kumishinka tamarta wuxuu booqday, 2 wii ka hor kumishinka tamarta Soomaaliland wax weyaan oo wafdi uu hogaaminayo gudoomiye kuxigeenka kumishinka tamarta waxay booqdeen gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada wax weyaan Burco iyo wax weyaan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood, oo ay kasoo sameeyeen wacyigelin ku saabsan dhinaca wax weyaan badqabka korontada iyo in wax weyaan sida ugu dhaqsaha badan shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalooyinkaasi ay u sameyn lahaayeen dib u habeyn, iyadoo la dul istaagay si gooniyana wax weyaan indhayndhayn loogu soo sameeyey meelaha isku raranta xaafadaha wax weyaan danyarta ay degan yihiin iyo kuwa isku raranta iyo suuqyada waaweyna ay taallo hantida iyo wax weyaan xoolaha ummaddu ay noo yaalaan, kuwaasoo wax weyaan dhammaan ay isku waafaqeen shirkadihii korontada iyo wax weyaan kumishinka tamarta Soomaaliland iyo hay-adihii kale kala shaqeynayay dhinaca badqabka korontadu waa in baahi taagan ay tahay wax weyaan si degdegana wax weyaan wax loogu qabto xaaladda korontada magaalooyinka, iyagoo wax weyaan dib u habeyn qaybo kamida wax weyaan laymankoodii horena iyo wax weyaan goobihii dabdhalintaba dib u habeyn lagu sameeyey, qaybo kamidana wax weyaan imika gacanta lagu hayo inta dhimana insha allah kumishinka iyo shirkadaha korontada ay ka wada shaqeyn doonaan. Markaas si guud wax weyaan kumishinku wuxuu wax weyaan indhayndhayn iyo qiimeyn wax weyaan joogtaa wax weyaan la daba socdaa adeeg bixinta shirkadaha isagoo wax weyaan hubinaya in wax weyaan muwaadiniinta la gaadhsiiyo adeeg koronto badqaba, shabakadaha guud ahaan waddanka ee lagu gaadhsiinayo adeegaasina uu yahay mid badqaba oo wax weyaan tayadiisuna sarreyso. Marka guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka socda dib u habeyn dhinaca tamarta korontada, iyadoo wax weyaan dadka iyo bulshada iyo shirkaduhu ay dhinacooda iska xilqaamayaan, kumishinka tamarta Soomaalilandna uu ku hogaaminayo shirkadaha korontada iyo wax weyaan adeeg bixiyaasha kaleba inay dib u habeyn ku sameeyaan dhammaan shabakadaha korontada ama waxa loo yaqaano laymanka korontada. Geesta kalena injineer Bashiir Cabdi Axmed waxa uu sharaxaad ka bixiyey dib u habeyn ay ka wadeen suuqa gobonimo ee caasimada Hargeysa. Sidaad sheegtay, suuqa gobonimo waxaanu ka wadnay dib u habeyn dhinaca laymanka korontada ee suuqa soo galaa. Shaqada wax weyaan shaqadaas meel fiican bay noo maraysaa. Kumishinka tamarta Soomaaliland wuxuu wax weyaan shirkadaha korontada ee siiya adeega koronto ee suuqa gobonimo ku amray dhammaadkii wax weyaan sanadkii hore ay soo gudbiyaan qorshahooda dib u habeynta suuqa gobonimo,
iyadoo wax weeyaan shirkadihii kasoo jawaabay aan ogolaanshihii isla markiiba siinay, shirkadihii kalena wax weeyaan ay hadda ogolaanshihii qaateen oo wax weeyaan aanu wax weeyaan ka wadnay. Komishanka Tamarta Soomaaliland isagoo mas-uuliyad iyo wax weeyaan waajibaadkiisa gudan ee mas-uuliyadna iska saaraya wax weeyaan hantida iyo wax weeyaan nafaha dadka wax weeyaan muwaadiniinta ee ku qanacsanaya suuqa gobonimo, waxaanu sameynay qiimeyn ku aadan wax weeyaan gudaha suuqu sida ay tahay. Korontadu wax weeyaan hasana way qeybsan tahay laymanka korontada ee wax weeyaan dabka iyo wax weeyaan dabka keenaya suuqa ee wax weeyaan adeegan leerka bixinaya waxay ka yimaadaan wax weeyaan goobaha dabdhalinta shirkadaha korontada, waxayna soo galaan suuqa. Dadka ku ganacsanaya suuqa wax weeyaan gudahoodu iyo wax weeyaan meerada gudahooduna wax weeyaan xaalad koronto gooniya iyaduna ku sugan tahay oo dabgelintii guryaha iyo wax weeyaan qaabka ay istoogaraysan tahay wiring systemka wax weeyaan ruumamka iyo qolalka iyo wax weeyaan guryaha ay ku qanacsanayaan ayaa iyaduna qeyba. Marka Komishanka Tamarta Soomaaliland isagoo wax weeyaan labada dhinacba wax weeyaan ka duulaya wuxuu sameeyey qiimeyn iyo wax weeyaan indhaindhayn ku saabsan xaalada wax weeyaan meheradaha gudahooda ay ku sugan tahay sida ay tahay wax weeyaan meheradaha gudahoodu siday tahay xaaladooda koronto. Qalabka wax weeyaan lagu dhex isticmaalaa waa mid nooceeya wiring systemka iyo qaabka wax weeyaan wirku u dhex marsan yahay guriga waa guryaha iyo wax weeyaan qolalkaasi waa qaab nooceeya. Qiimeyntaasaanu sameynay oo wax weeyaan injineerada wax weeyaan Komishanka Tamarta ay wax weeyaan wigagii u dambeeyey iyagoo wax weeyaan qolqol iyo guriguri u gelaya ay shaqo badan ka qabteen. Waxaanu kasoo saari doonaa warbixin wax weeyaan iyo riboot ku saabsan xaaladaas oo aanu la wadaagi doono wax weeyaan hay-adaha ay khusayso iyo wax weeyaan shirkadaha korontada labadaba. Sidoo kale waxaanu qabanay in wax weeyaan sameynay shirkadaha korontada waxaanu ogolaanshiyay u siinay inay wax weeyaan laymanka soo gala ee dabka keenay wax weeyaan fiidarada ay wax weeyaan loo yaqaano low voltage lineska ama LV lineska inay dib u habeyn ku sameeyaan, taasina imika meel fiican bay maraysaa. Shirkadiina way bilaabeen dib u habeyntii wax weeyaan suuqa gobonimo iyo in wax weeyaan laymankii hore ee duugga ahaa iyo xarkihii duugga ahaa ee wax weeyaan muddada badan adeega koronto siinayay suuqa gobonimo shirkaduhu muddada badan ay ku ganacsanayeenna wax weeyaan laga bedelo oo loogu bedelo kuwa wax weeyaan sizekooda iyo dhumucooda fiican tahay, adeegay u baahan yihiin, dabkay u baahan yihiin ka kafeeya, sidoo kalena wax weeyaan badqaba nidaamkii hore wax weeyaan ka seifsan oo wax weeyaan dhinaca badqabka ka wanaagsanna loogu install gareeyey in wax weeyaan loo dhiso. Markaa shirkadahaasina way bilaabeen. Komishankuna wax weeyaan mar walba wuxuu wax weeyaan ku foogan yahay kuna daba taagan yahay shirkadaha korontada inay wax weeyaan shaqo wax weeyaan wanaagsan oo wax weeyaan adeeg badqabkiisu wax weeyaan heerka badqabkiisu sareeyo inay gudbiyaan. Gabagabadii, injineer Bashiir Cabdi Axmed waxa uu ka waramaya doorka iyo kaalinta shirkadaha bixiya adeega korontada ay ku leeyihiin dib u habeynta Komishanka Korontada Qaranku uu ku hawlanaa muddooyinka u dambeeyey. Xasanow, aad baad mahadsan tahay. Shirkadaha bixiya adeega korontada Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan waxay ku leeyihiin door iyo wax weeyaan kaalin aad u culus dhinaca fulinta qorshayaasha iyo wax weeyaan odorsiyada qorshayaasha dib u habeynta korontada. Shirkaduhu xasan sidii noogsoonahay waddankeennu dalkeennu wuxuu wax weeyaan wadamada jaarkeenna iyo qaar kale dunidaaba kaga duwan yahay wax weeyaan structureka iyo nidaamka korontadiisu sida u dhisan tahay, iyadoo wax weeyaan adeeg bixinta korontada dhammaantii ay leedahay wax weeyaan private sectorku ay leeyihiin ama wax weeyaan private sectorku ama wax weeyaan shirkado wax weeyaan gaar loo leeyahay oo dad muwaadiniin ay leeyihiin baa iskale adeegan iyaga dadka gaarsiiya. Roolkii doorka dowladdu wax weeyaan inay ku kontroolaan adeeg bixinta muwaadinkana ay gaadho wax weeyaan adeega korontadu oo muwaadin kasta oo reer Soomaaliland iyo xaq wuxuu leeyahay inuu helo wax weeyaan adeega korontada oo wax weeyaan nalku uu gaadho, sidoo kalena lagu ilaaliyo shirkadaha bixinaya adeegan korontada inay wax weeyaan qalabka isticmaalayaan uu yahay mid wax weeyaan tayadiisu sarreyso, farsamada qalabka wax weeyaan lagu xidhayaana iyada laftirkeeduna farsamadii loo baahnaayo aqoontii loo baahnaa ay tahay. Marka shirkadaha korontadu iyaga gacanta ku haya shaqada rasmiga ah ee maalinlaha ah ee wax weeyaan u dhaxaysa adeeg bixinta iyo wax weeyaan adeeg wax weeyaan qaata. Marka qofka adeega u baahnay muwaadinka reer Soomaaliland iyo marka koowaad wuxuu la xidhiidhaa markuu adeeg koronto u baahan yahay ama cabashaa noqoto ama wax weeyaan dabgelin guriyeed ha noqotee wuxuu si toos ah ula xidhiidhaa shirkadaha korontada. Shirkadaha korontaduna wax weeyaan jawaabta ku horeysa iyaga bixiya. Marka shirkadaha korontadu door aad u culus bay ku leeyihiin guud ahaan dib u habeynta qorshaha dib u habeynta ee guud, gaar ahaana shirkadaha korontada ee bixiya adeega korontada caasimadu
دور aad weyn oo la xadlay iyaguna ka ciyaarayaan qorshayaashan aanu gacanta ku hayno. annagoo qorshayaashan anagu qaabka aan u dejinayna ay tahay qaab wax weyaan waafaqsan xirasaadadii u degsanaa wax weyaan gudbinta tamarta iyo dhalintaba, sidoo kalena wax weyaan shirkadaha korontada ku amrayna kuna daba taagan inay mar walba wax weyaan adeegii fulinayaan ee qabanayaan uu yahay mid waafaqsan bilqabka tamarta korontada. Marka xasanow, shaqo wanaagsan iyo wax weyaan door aad wanaagsan bay ay shirkadaha korontadu ka qaataan adeega wax weyaan adeeg bixinta dhinaca korontada. Doorkooduna waxa weyaan wuu cad yahay. Komishanka tamarta Soomaalilandna wuxuu mar walba wax weyaan ku garab siinayaa muwaadiniinta inuu wax weyaan soo gaaro adeeg badqaba oo wax weyaan khatarta koronto ee ka dhalan kartaana ay hoosayso, iyadoo wax weyaan qalabka iyo qaabka loo dhisayo laymankuba ay tahay mid komishanka tamartu ay ku hubinayaan iyagoo isticmaalaya wax weyaan fulinayana hagaha loo yaqaano buugga hagaha habraacyada nidaaminta qaybinta korontada oo u degsan dhinaca qaybinta korontada ama waxaa la yidhaahdaa distributionka. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah injineerada Komishanka Korontada Qaranka oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa marti kooxaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Barnaamijkan dhigiisa intana ku kulmi doono waa soo saaristii iyo tebintii Xasan Maxamed Muuseid ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo saar.